كوميشنكا حكمينتا عذركا دلاغا HIV AIDS إهير قران أيا مانتا وعيقلين وسميي بوليسكا غوبالكا الساحل خاصة مغالدة بربراء سدوها كوميشنكا كورتقا حالونكا AIDSكا أي غوبالكا الساحل كيسم محمد عبدي يوليبا مسولينكا لو حفيزكا سيكاترسان أيا نوغو هورينكا وعيقليي خطرتا آفادا حالونكا AIDSكا يوليبا سيدا لووكا لقاضو أنوغا كوميشنكا قرانكا حكمينتا كوميشنكا قرانكا إي حكمينتا HIV AIDSكا نوكا دولينا سياسة دا كوميشنكا قرانكا حكمينتا HIV AIDSكا وحنو maanta idii soo gudbinaynaa marka barnaamijkan oo ah marka baraarug inaad ku baarugtaan isna weydiisaan sidee buu xanuunka HIV AIDSku u fidaa marka bulshada dhexdeeda xanuunka HIV AIDSku u fido inaad ka haysataan fikir iyo aqoon inaad ka haysataan ayaa muhiima marka kulankeennan ayn maanta isugu nimi waa wacyigelin wacyigelintaas waxay la baxday baraarug baraarug wuxuu ku saabsan yahay in bulshada guud ahaan laga wacyigeliyo xanuunkan HIV AIDSka xanuunkani waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah laba midoon waxa weeye dheecaan ama dhiig aan la hubin caafimaadkiisa oo lagugu shubay iyo galmada wax markaa aynu u baahan nahay inaynu iska wacyigelino oynu intaynan guurku intaanu dhicin ee meherka marka la taagan yahay inaynu isbaadhno labada qof inay isbaadhaan ee markaas guursanaya waxaa lagu kala qaadaa erbad lagugu muday oo qof xanuunkan qaba isla markaasi hore loogu soo muday intaasi kadibna taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka saaxil jaamac ayaa isna si qoto dheer uga hadlay xanuunkan dilaaga ah waxaanu sheegay in wacyigelintaasi ay qaadan doonaan booliis ahaan waa laidin salaamaya marka hore waana qaadanay taladan kolley dadka intooda badana wacyigelintan way ka warhayaan oo la ogyahay xaalad waa lala socdaa marka waan ku camal falaynaa anaguna waa mahadsantahay wa yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha TV magaalada berbera hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed